taliska ciidanka xoog dalka Soomaaliyeed oo ka hadlay qorshaha dagaal ee Al-Shabaab dalka lagu xireenayo ayaa sheegay in Muqdisho ay ka baxeen ciidankii ugu dambeeyay si ay u xoojiyaan ciidamada difaac ugu jira furmaha dagaalka. Ciidanka noogu dambeeyay aniga waa baxeen, wax maanta noo joogo xamar joogo oo laga rabo inay dagaal galaan nooma joogaan, say u dhan yihiin. Waa wada sugootinay, wayna baxeen in walba aagi loogu talagalay. Tali ku xinka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jarnaal Madi Shaqnuur Ufuru ayaa ku guudiyay in bishan Juun aysan la dhaafi doonin in dalka looga ciribto Al-Shabaab, balse kaliya ay sugayaan amarkii ay xabadda ku bilaabi lahaayeen. Waxuu yiri guusha Alla ayaa haya, ciidanka qayb kasta waxay ku sugiyiin meeshii loogu talagalay, bishan gudahoodna Al-Shabaab la soo afjari doonaa. Xoogga dalka Soomaaliyeed qaybihiisa shanta qaybood oo uu ka kooban yahay taliska guntan lagu darin maanta waxay diyaar u yihiin oo heegan ugu jiraan xabadda bilaaba in la yiraahdo. Qolo walba meeshii loogu talagalay saaka way ku sugan yihiin, saakadan idinla hadlay way ku sugan yihiin. Marka waxaan idinku ballan qaadaynaa insha allah guusha ilaah baa haya, laakiin inay insha allahu ilaah idinkiis aan isla dhaafi doonin Juun, aan isla dhaafi doono anagii ayaga insha allah aan soo qaban doono insha allah bishan Juun soddonkeeda saan qiyaasayo inaan isla gaarin haddii la yidhaahdo, taas hortaa lagu talagalo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamdi Cabdi Barre oo ka hadlay qorshaha dagaal ee socda ayaa sheegay in dadka Soomaaliyeed loogu baahan yahay in dowladdu ay ku garab siiyaan in dalka laga saaro Al-Shabaab. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu sheegay in ay ayaan dara tahay in ciidankii loogu talagalay difaaca dalka loogu maarmi waayo in ay kala dhexgalaan qabaa'ilo Soomaaliyeed oo isdagaalsan, islamarkaana ay aaminsan yihiin in ay isku direen Al-Shabaab. In badan oo ka mid a ciidamadii aan meelo kale iyo shaqooyin kale u dirsan lahayn waxay kala dhex taagan yihiin beelo Soomaaliyeed bay kala ilaalinayaan oo hadda jooga booliis, nabad sugid, military. ciidamadii aan ugu talagalnay inay shaqo kala qabtaan waxay nagu kaliftay intaan dirno inay ayaga kala dhex dejino ka ila ilaaliyaan. Yaa ka shaqaynaya? Waxaan ognahay inay Shabaab ka shaqaynayaan, khawaarijduna ka shaqaynayso. Dadkeena si sahlan ayaa loo duufsanayaa. Wacyiga dadka iyo maskaxda ayay haantu salkay ka tolan tahay, wax ka tolmaanay iyo go-aan la qaato. Haddaynu shacabka Soomaaliyeed nahay iyo dowladdaba, waxaa ilaa ay hadda aan ku guuleysan lahaanahay inaan kulligeen go-aan qaadanno oo nimankaas dhaafinno. U soo wareego la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka dahab balaas nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo dagaab store iyo play store abka dahab balaas.